qorshihi maadaama uu soo dhamaaday waxaa kontraktiyada la siiyey maaragtay hay-adihii bixin lahaa adeega. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar ka daafurtay kulan looga tashanayo mashruuca dhaqaalaha loo dhan yahay ee afka qalaad lagu yiraah eylad, kaasi oo ah mashruuc horumarineed oo loogu talagalay in loogu faa'iideeyo reer Hirshabeelle. Qaar ka mid ah wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha uu khuseeyo mashruucan ayaa qayb ka ahaa shirkan, waxaana laysla jeexjeexay lagana wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca dhaqaalaha loo dhan yahay ee eylad. Farxad weyn maanta noo tahay inaan halkan isugu nimaano. Saadaq Saalax Warsame oo ah wasiirka qorsheynta xukuumadda Hirshabeelle ayaa daafuray mashruucan sharaxaadna ka bixiyey. Meetingkan wuxuu noo noqon doonaa saddexdii biloodba mar, mid mataqaanaa ii sheegay qabsooma. Mashruucan eylad, mashruuca siyaasadda dhaqaalaha loo dhan yahay oo maalgelinayso midowga Yurub, hay-ado badanna ay fulinayaan oo international ah implementationka ay leeyihiin, maantana ay noo joogaan wasiiradii oo sectorka lines oo line ministeriga ahaa ee quseeyey mataqaanaa mashruucan, nimankii aada ismiirna inay noo joogaan iyo khubaradii ay presentationna kala duwan iyo mashruucan sida uu yahay na fahansiin doonaan hadduu alla idmo. Ujeeddada mashruucanna ay tahay sidii xasilooni loo helay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, loona gaarsiin lahaa dadka adeeg dowladnimada loo ballaarin lahaa, iyadoo adeega dowladnimada la fidin lahaa, isla markaasna shaqo abuur loo sameyn lahaa iyo dhaqaalaha si kor loogu qaado. Runtii waa mashruucan waqti badan uu soo socday, haddeer waxaa la taagan yahay waqtigii fulinta la joogaa, implementationka waqtigiisa la joogaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii amaanadaas iyo mas-uuliyadda soo qaadeen hay-adihii inay si fiican ay mataqaanaa ay shaqada u qaban doonaan. Dadka reer Hirshabeellena iyo dowladda Hirshabeellena inay mashruucan wax weyn ay kaga faa'iideysan doonto. Aniga kelmaddii furitaankan lahaa waa isla joognaa maanta ilaa iyo berri aan isla sii joogi doonaa. Waxaa berri noo imaan doona oo jooga haddeer hay-adihii oo implementationka lahaa, oo berri noo imaan doona hadduu alla idmo. Maantana maxaan ku raadaa furitaankii shirkan halkaasuu noogu furan yahay insha allah. Wasiirada wasaaradaha beeraha, maaraynta musiibooyinka, xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo kalluumeysiga dowladda Hirshabeelle oo qayb ka ahaa mashruucan ayaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay mashruuca. Waa sidau hore u sheegay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkan waxaan isugu nimid maanta shirkan ee aan rabno inaanu ka faa'iidaysano. Shirarkan way ka qaybgeli jireen agaasimayaalka guud ee wasaaradaha. Waxaa maanta loo iclaamiyey inay ka qayb galaan wasiiradii wasaaradaha ee ay quseeyeen. Waad garan kartaa inaysan ahayn wax sahlan. Waxaan codsanaynaa oo aan wasaaradda qorsheynta iyo eylad ragga ka socdaba waxaan ka codsanaynaa iyo projectigan ama programkan oo dhan cidda hogaaminaysa inay noo soo diraan dadka maxaa la yidhaahdaa ay ka go'da talada mashruucan. Meesha loo yimid maanta waa mashruuc hadda ka hor soo socday, sidaan filayana waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miradhala, wax badan ay kasoo bixi doonaan. Territorial Coordination Committee TTC meeting waa muhiim, sida ay u sheegay wasiirka qorsheynta saddex bilood ka yar laga dhigaa ka jeclaan lahayn. Wax haddaanan la qabanaynin ma la qabanayna la yidhaaha, annaga waxaan rabnaa maadaama wasaaraddeenna qorsheynta ay joogto, hay-addaan wax qabanaynin inay Hirshabeelle ka qureysho, tii wax qabanaysana ay nala joogto. Eylad waa mashruuc horumarineed oo loogu talagalay in loogu faa'iideeyo shacabka deegaansada Hirshabeelle. Waxa uu qayb muhiim ah ka noqon doonaa barnaamijyada horumarineed ee deegaanka. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabeellena waxa ay mas-uuliyad gooni ah iska saaraysaa hirgelinta mashruucan isaga ah.
أبوكر علي عدابة أبوكر يره ورباهين تسيتي مقالة جوهر